degmada waajida gobolka bokool waxaa gaaray wafuud isugu jirta xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya kuwaasi oo hordhac u ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen oo maalmaha soo socda ku wajahan degmada waajid garoonka diyaaradaha ee degmadaasi waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan gudaha degmada maxamed macalin yuusuf guddoomiyaha degmada waajid ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdigan isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya dabcan insha allahu alemasaarka ama howlo shaqa oonta ku dhigi doono oo dowladda hanjeeda madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftigare aan ka horreeyey yaa soo dhoweyn suubiyaani wayba sanleena ha dhawaada degmadii waajid ha ka dhawaada degmo oo insheegada dowlad jeel ha ka dhawaada degmo dowlad jeelo maamul jeelo isu socodka iyo dowlad wanaagga jeel ha ka dhawaada degmo go-doonsan oo saasna aan dowlad jeelo oo gacmo furan haysan ka dhawaadaasa tana galbo furan hayta ha ka dhawaadaasan leena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka koonfur galbeed soomaaliya xasan xuseen maxamed eelaay ayaa sheegay in degmada waajid ay u tageen dhammaystirka golaha deegaanka ee degmadaasi waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inay hordhac u yihiin wafdii uu hogaaminayo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagareen deegaanka hordhaca waa laydinka dhisay golo deegaan nasiiba aan waalidayn iyo helaan golo deegaan oo si qurux badan liin dhakay koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay eediyeeda aan ka faraxnayn inu geeka hadeerna insha allahu tacaala wali hordhacangeenaa wafdi ballaaran oo maalmo hadareer ha deeri doono beledkun weejid insha allahu tacaala wafdigaas ballaaran yaa hordhacangeena ilaahay idin jeeyay insha allah reer weejid sidiilka goradaayo isa ku badan yaa ku fili doonna insha allah hooyo eeta dhinaga dowlad wanaaga hooyo eeda ha dhawaayow iyoo sida qurux badan ooyo nabadgelyadan ku shaqeeyan intaba cumar guxuurbaahinta city